waxaan leeyahay waa ruux qabsada ka faa'iideysta raxmadda Ilaahay oo Ilaahay xamdu noqo oo Ilaahay u soo jeedsada oo hay'adahan iyo waxaan leeyahay hay'aday Ilaahay raxmaan halka ka soo taadinaye waa xoogsada si loo xoogsin jiray ragu xoogsin jiray xoogsada Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay abaare baahsan oo kala dambeeyay ayaa ku dhuftay abaarahaasi oo galaaftay dad iyo dunyaba haddaba maanta oo maalin khamiis ah bishuna ay tahay 24ka bisha Maarj 2022ka koob lagu diirsaday ayaa ka daahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaan ku faraxsanahay ololkii aynu ku jirnay Ilaahay raxmaan inaga soo baqtiyay waxa weeyeen macad aynu galay inaan xabdi noqno yeynaan caawis wada qaawin dhalinyaro iyo qof baalan bay waa in xagga masaajidada loo leeyahay Ilaahay laga cabsado Ilaahay inuu soo qabojiyo boodi Ilaahay baa timid dalkeenu waa hodan hodankana haddii aan laga faa'iideysan maadi waa qasaaran imika waxaa soo buuraa meelaan biyo ka rugmanin mar meel walba saasi qulqulaysa waxa weeye dhulkan waa wada bohol biyo way ku jiraan halkay wax ka baxayeen nabaadkii waa laga soo saari karaa ee dadku waxa qabsadaan baan leeyahay marka uu shanta bilood haddii dadka waxba dhigan waayaan dadku shanta bilood waxba isla soo bixi waayaan dakaadkaysan maayaan dad iyo xoolo waadim waxa aan leeyahay waa ruux qabsada ka faa'iideysta raxmadda Ilaahay oo Ilaahay xamdu noqo oo Ilaahay u soo jeedsada oo hay'adahan iyo waxaan leeyahay hay'aday Ilaahay raxmaan halka ka soo taadinaye waa xoogsada si loo xoogsin jiray ragu xoogsin jiray xoogsada oo caanaha iyo xoolaha iyo wax soo saarka intaba ku tabca oo wax qota oo ceelal qota halkaad bacahan qaxootiga ka dhiganaysaan ceelal ha qotaan oo baraag ha qotaan oo dhaamaan ha xidhaan oo dadku ay ismuujiyaan urur ha noqdaan wax qabsada haddii kale shanta bilood ba ayaa dawre loola yaaci doona hawadi hay'adan lixdoo keenay nimcad buu Ilaahay keenay nimcaddaan wax loo baahan yahay inaa laga faa'iideysto ayaa loo baahan yahay waayo nimcaddan imika biyaha dooxida ku dhacaya biyaha dooxida ku dhacaya waxaa loo baahan yahay inay dadku ay meel ay u sameystaan barkada u sameystaan biyaha la sheebaaro la hagaajiyo oo xoolaha iyo dadku ay ninka cabba ma loo baahan yahay roobkii inuu abaari Ilaahay naga soo jabiyey maanta roobkii bilow inoo yahay deenna waxaan oran lahaa dowladdana in dadka biyo xidhaan u xidho laga faa'iideystay seeni dadku ugu dhamaan oo marka roobku daanayaan biyihii la sii diin maasha allah waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayna nimcada timida roobka inoo daay waxaan leenahay alxamdulillaah taas ay tahay horta mid baan ka hadlayaa dadkan waaweynee mar walba markaanu abaaruhay dhacaan odhanayaa abaar bay nagu dhacday waxaan leeyahay Ilaahay Ilaahayna u noqdo waxa tilaahay Ilaahow nimcada noosh dhanka Ilaahay yaa cumisaajada galo ragacada inta tugeetaan ducaysta waxaan bulshooyinka Soomaaliland u sheegayaa marna abaara ka cabanina marna roobka ka cabanina maanta roob taagay waqtiga roobka biyo xireenna samaysano aan roobka ka faa'iideysano nimcada Ilaahay intaan ugu shukri naqno Rabilaa Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro CBA TV Hargeysa.